بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الله كنا سو دوادا وركة تلفزيون كقرن كصومالي ودين كجيمان يا حرونت ده تي في جو كله يا هاي مجال هذا مقدسه قد بدأ وجود أركرون وركة يجوا حكم دا mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyay mooshin la xiriira codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gudoonka baarlamaanka uu sheegay inay soo gudbiyeen in ka badan 160 xildhibaan golaha wasiirada oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa warbixin ka dhageystay gudiso loo saaray soo qiimeynta qasaarihii ka dhashay qaraxii dhawaan ka dhacay magaalada Beledweyne iyadoo golaha wasiiradana ay ka doodeen qodobo kale oo muhiim ah maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan looga hadlayay dib u soo nooleynta howlihii xirfadleyda la qaatay qaar ka mid ah xirfadleyda magaalada Muqdisho iyadoo maamulkuna uu sheegay inay ka caawin doonaan dhanka qalabka farsamada taliska ciidamada amniga ee gobolka Kiiraan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo argagixisada looga sifeynayo deegaanka ka tirsan gobolka Kiiraan oo ay ciidamada amniga iyo kuwa dawladda ay maanta ku qaadeen meelo ka mid ah gobolka Hiiraan Xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan isku dubaridka gargaarka binaadanimada ayaa ka hadlay xaaladaha ka dhashay duufaanada dhawaan ku dhuftay deegaano ka mid ah Puntland iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xariiqa qaxootiga ee dalka Kenya. Wararka caalamkana waxa uu waayay daawadayaal madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu soo dhaweeyay heshiiska laga gaaray wadahadaladii looga hadlay arrimaha nuclearka ee dalka Iran oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Geneva ee caasimadda dalka Switzerland. daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka uu idin hayo telefishinka qaranka Soomaaliya haatanna ku soo dhawaada warkii oo dhan